Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maanta waxaan sameynaynaa markaasi website aan ku dhisayno HTML iyo CSS. Website-ku wuxuu ekaan doonaa sidan oo kale, waa qaab tusaale ahaan CV-gaaga oo kale aad u samaysan kartid oo kale, yani website oo markaasi sheegaya oo kale adigoo kale wax ka sheegaya tusaale ahaan khibradda aad leedahay, yani qaab CV oo kale ah. Halka waxaan ku haysanaa table, halkan hoose waxaan ku haysanaa form, halkan waxaan ku haysanaa media, iyo halkan waxaan ku haysanaa social media dadku ka flowgrain kareen, iyo halkan oo qoraal yar aan ku haysanaa. Halkan aan imidanu folder baan samaystay, folderkan folderka samayso. Waxa folderka markaa aan ku dhex ritay sawirada aan u baahanahay. Markaasi hadaynu halkan tagno waxaan haysanaa sawirkaas kow iyo saddexda icon ama saddexda sawir hoosta deeta saddexdaasan kusii diyaarsaday meesha saddexdaasan markaa kusii diyaarsaday haddii aan qaado markaas oo aan ku furo Visual Studio waxaan arkaynaa markaasi inuu maran yahay inuu maran yahay folderkani kaliya ay ku jiraan sawiradii afartii sawir. Yes, they are correct. Ugu horeyn haddaynu samayno file markaasi html ah index.html deetana sidoo kale aan samaysano file css ah si ay diyaar inoogu sii noqdaan. Waxaan samayn karnaa haddaynu ku noqono file keni haddaynu ku noqono halkan waxaan haysanaa file html ah mid css ah iyo saddexda sawir si ay markaasi noogu kala nidaamsanaato. Waxaan samayn karnaa folder baan samayn karnaa oo aan sawiradoo dhan markaasi isku geyno. afartan sawir baadaan qaado oo aan ku rido folderkaas. يعني وحو اكان سامر كقاب نظام سن. Okay, good. مركات لكو عن السنة HTML كني CSS كني يو folder كامر كأنه بود شران صور ديني. يعني وقصدي هروت كودين كريسي لكن وحي في عنتي هو هاي كله. هادو marka ay faylashaadu bataan oo kale wixii baa ku kala nidaamsanaanaya maadaama inagu ayna sameeyeen website faylal badan yeelanaya handar waxay u fiicantay inaad sii baratid sida magaranaysa aad sii practice karaysid sida loo kala nidaamiyo waxyaabaha loo kala dhigdhigo. I think inaad intaan ka samaysay oo dila socotid. Haddaynu bilowno markaa waxaan taabanayaa exclamation mark deetana tab baan odhanayaa si markaasi image is u isiyo boilerplate html si diyaarsan. Halkan waxaan u bixin karaa markaasi CV oo kale ciwaankeena. Deeta haddaynu halkan tagno ugu horeyn haddaynu eegno waxaan haysanaa sectionkan koobaad dhiibka koobaad oo ay ku dhex qoran tahay text iyo sidoo kale weliba uu ku jiro sawir. Okay, marka waxaan tegaynaa halkan headkeena dabadiisa yani headka kadib bodyga dhexdiisa. Sorry, we have to go here bodyga dhexdiisa. Marka waxaan samaynayaa div waxaan u bixinayaa waxaan u samaynayaa ID. marka doonsid inaad ID samaysid waxaad taaban kartaa hashtag deetana magaciiba qori kartaa header tusaale ahaan deetana tab baad taabanaysaa. Marka headerkiiba halkaa kuugu samaysmanayaa waxa marka inoogu dhex jiraa text ay ku qoran tahay welcome. haddaynu qorno intaas save idhaahdo inkastoo aynan waxba samayn handara waxaad tiraahdaa open with live server. bartaasaan imka ku haysanaa markaas welcome teni. Okay, haddaynu markaasi CSS teni tagno aanu sterlingkeenis ka sii bilowno tan xidigtaas waxay ka turjumaysaa wax kasta oo ku dhex jira markaasi site-kaaga marka waxaan oranayaa margin wax margina yaan loo yeelin bilowga sidoo kale padding iyadana ma rabno nice body yaan marka teginaa body font size haddaynu isla marka ugu horeysa niraano font size waxaad ka dhigtaa 17 pixels background kana waxaad ka dhigtaa background color na waa oran kartaa background clear tan waad ku deyn kartaa #EFEFEF yani color yaro white talk luso do yan markaasi save markaas barin top dusha sare yani waxoogaa ka soo durugto waxyaabaha galay muxuuha bodygeena oo dhan marka waxaan oranaa 10 pixels okay marka headerkeeni haddaynu u nimaadno headerkeenu wuxuu ahaa markaasi mid id leh id-ga yani haddii HTML iyo CSS ta ku cusub tahay marka aad id sameysid div id-ga oo doonaysid inaad wax ka bedeshid headerkaaga waxaad ku bilaabaysaa markaasi hashtag okay intaynaan wax kala siisa samayn aynu ku xiriirino CSS teena aynu ku xiriirino HTML keena marka oranaa link CSS ama iyadoo dhamaystiran basa wada qori kartaa marka magaceedii waxay ahayd main.css inta dambe ay raacday naga baabi sababta aanan doonayn inaan isdhinac dhigo oo aan yareeyo kan tusaale ahaan si barta aad ugu aragteen wax weeyaan dadka qaar baa waxay ka isticmaalayaan markay tutorialkan daawanayaan mobile bay ka isticmaalayaan markay ku adkaanaysaa inay arkaan muxuu ahaa qoraalkan la qorqorayo ama codekan inay arkaan way ku yara adkaanaysaa marka waxaan samayn doonaa Visual Studio ha ayaan weynaysan doonaa markaan u baahanay inaan eegno muxuu ahaa website-keena sidan aynu oran doonaa okay halkan haddaynu markaa tagnay iminka header-keena aan ku samayno markaasi CSS waxaan oranaa text align waxay samaysaa center marka horaan ilaado waxa ay qaadaa yani wixii ku dhex jiray site-ka oo meeshii aad doonaysay ayaa dhigi kartaa iminka markaan center nidhi welcome ti waxay dhigtay markaasi center-ka haddaynu right nidhaano waxa ay markaasi geynaysaa right daawataas haddaynu left nidhaano waxa ay geynaysaa bidixda marka maadaama site-keena halkan ay taalo muxuu ahaa dhexda waxaan oranaynaa center waxaan oranaa markaasi font size way yaryar tahay waxaad ka dhigtaa 22 ba ka dhig si uu yara waaweynaato hadda saynu aragno hoos u soo redeji kan bartaas saynu uga aragno xoogaa uu yara waaweynaatay waxaan oranaa markaa font weight waxay samaysaa way muujisaa oo kale marka font weight een waxaan oranaa bold mid markaasi madow oo bold ah I think inay waxoogaa ka yarayartahay tani marka waxaan oranaynaa tani noo yarabadiba 25 haddaynu fiirsano wax kale waxaa arkaysaan texta aan isticmaalayaa inay ka duwan tahay tan yani fontku inay ka duwan tahay tan marka font family-ga aan halkan ku isticmaalna waa tii markaasi default-iga ahayd marka waxaan tegaynaa font family-ga aan isticmaalo waxa la yiraahdaa Montserrat marka haddaa ku qortid halkan Montserrat font Montserrat Google fonts haddaa ku qortid oo halkan aad tegtid taas ku dhufanaysaa markaa select this deetana waxaad samaynaysaa internet copy garaysanaysaa codekeeni markaa haddaynu tagno HTML-ka qaybta headka ayaad markaasi dhex dhigaysaa. Haddaynu halkan comment samayno, comment-ka waxaan oranaa font link si markaas aan u garano bahalkan linkigani waxa uu yahay. Hadaa rabtid comment-ka iskaga boodi kartaa, laakiin antar way fiicantay. Halkan comment-ka laadaynu ku samayno oo niraano our CSS. Okay, imika marka linkigaas ayaan ku soo darnay. Marka waxaan tegaynaa haddaynu ku noqono halkan waxayna leeyihiin marka linkiga copy garaysid kadib font family-ga waxa ka dhigtaa intan Montserrat sans serif so copy garayso deetna halkan ku soo noqo. Waxaan oranaa markaasi haddaynu halka tagno font family deetna intan dhigno. Nice. Marka nimka halkan imaadno waxa arkaysaa markaasi inay isbedeshay texti. Markii hore sidan bay ahayd, sidaan ku tuso. Inta ka qaad saas bay ahayd qaabka defaultiga ayaan quruxda badnayn. Imikana markaasi qaabkaas ay noqotay. Marka waxaad arkaysaa inay u eeg tahay tan. Haddaynu iska xidhno kan maadaama aynu ka dhamaanay. Okay. Marka waxaan dhigaynaa waxaan odhanaa imka background-ka sidoo kale waxaad dhigi kartaa background image baan odhanaa. Deetana waxaa qoraysaa URL waxay u sheegaysaa meeshu kasoo qaadayo URL-ka yani meesha sawirku ku jiro. Marka waxaan odhanaa markaa dhibe slash marka wuxuu inoo soo saaray imageskiisa markaasi folderkii image-ka halkaasuu inooga soo saaray. Waxaan odhanaa deetana sawiradii inoogu jiro dhan buu soo saaray. Waxaan odhanaa sawirkaas. Hadduu adiga saa kuugu soo saari waayo waxaa qori doontaa uun folderka aad dhigtay sawirkaaga. Marka hore dhibic ka horeysii yani waxaad leedahay dhibic dib u bax deetana waxa aad slash baa samaynaysaa deetana waxaa qoraysaa folderka uu yaalo sawirkaagu kadibna waxaa aad siinaysaa slash backslash deetana waxaad qoraysaa magaca sawirka waxa ugu dambaysiinaysaa markaasi semicolon. Sawirka uu imid hadda laakiin waxaa arkaysaa inuu meeshu ay yar tahay sababtaa size-ka yar marka haddaynu nidhaano halkan height-keena waxaan odhanaa 450 ba ka dhig eegna markaas uu noqdo. Nice. Sawirkii marka hadda uu imaaday aan eegnayna isleegiin waxaan u malaynayaa kana wax yar ka weyn. Marka waxaan odhanaynaa halkan waxaad ka dhigtaa height-ka waxaa ka dhigtaa 470. Okay, maybe inuu hadda leegyahay. Waxaan odhanaa markaa halkan background size intiinaan dhaafin halkan background size waxaan odhanaa markaasi cover wuxuu isku uruurinayaa markaas sawirkii oo coverka oo dhan buu dhigayaa sectionkeenaas. Okay, marka waxaan ku noqonaynaa HTML-keenii marka waxaan ku daraynaa header-keenan class sababtaan ugu darayna wax yar kadib ayaan idiin sheegayaa. Waxaan u bixinaynaa markaa section. Haddii aynu halkan tagno waxaan arkaynaa inaanu haysano qaybo kala duwan yani laakiin haddaan eegno intan waa qayb kow. Haddii halkaa laga soo bilaabo intan waa qayb kale laba qayb kale saddex ilaa halkaa afar qaybood shan qaybood iyo qaybta kale lix iyo qaybtan ugu dambaysa toddoba yani waa toddoba qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan rabaa intii aan qayb walba goonideeda CSS ugu sameyn lahaa inaan hal mar maadaama isku wada mid yihiin yani waxaan ka hadlayaa background kooga color kooda maadaama isku wada mid yihiin waxaan rabaa in hal mar CSS ta ku sameeyo okay walka section baan ku daray waxaan oranaynaa header paragraph ka aan haysanay header ka ku jira ayaan oranaynaa margin kiisa waxaa ka dhigtaa 5 pixels haddaad arkaysiin hoos buu usoo yara degay markaasi xoogaa buu hoos usoo yara degay marka hadda section kii baan ku sameynaynaa styling waxaan oranaynaa markaasi dot section maadaama uu class ahaa dots baa ka horeysiinsa marka waxaa oranaysaa padding 15 pixels background inkastoo qaybtan ugu horeysa aynan backgroundkaas u baahnayn haddana oo uu inoo yaalo sectionka koobaad sawir inoo yaalo haddana waxaan u baahanay qaybaha dambe colorkooda white hadaa ka dhigtid waxaan oranaynaa markaas haddaa halkan tegtid waxaan arkaynaa inay kuwani soo yara wareegsantay yani cirifyada ka soo yara wareegsantay marka waxaan oranaynaa border radius 9 mise 10 pixels waxaan arkaynaa marka inuu bartaasi ka soo yara wareegay okay si markaasi jiho waxa uu kala dhaxdhaxayaan waxa oranaa marka margin bottom 10 pixels iyadana okay marka imka waxaan arkaynaa inuu sida noqday aan isku eegna bal farqiga u dhaxeeya kan iyo kan kan markaan eegno waxa uu dhinacyada ka soo yara durugsan yahay waxoogaa yani geesaska si aynu markaas sidaas suurtagal uga dhigno waxaan oranaynaa haddaynu section keeni tagno width baan ku daraynaa markaas ama balac waxaan oranaynaa 90% pixelsna waa isticmaali kartaa laakiin percentigu wuxuu ku fiican yahay imika 90% markaad tiraadid san loo soo yareeyo yani wuxuu oranayaa screenkaas haddii qofku mobile ka isticmaalayo 90% meesha ha qabsado laakiin haddii aad tiraadid tusaale ahaan haddaynu niraano iminka tusaale ahaan 900 pixels intaasuu leeyahay haddii xitaa muraayaddu ay yaraato qofka uu ka isticmaalayaa isma bedelayso responsive ma noqonayo marka percentigu saas ku fiican yahay waxaan odhanaynaa 90% laakiin waxaan arkaynaa inuuna dhexda oolin dhexda waxaad u dhigi kartaa waxaan odhanaa margin deetna auto marka waa ka sidaas noqday haddaynu eegno ka kale ka kalaa waxoogaa ka weyn marka waxaan odhanaa halkan maybe 95 yes saas okay weyaan I think inay isku mid yihiin sidaas okay waxay noogu sii xiga markaasi qaybtan about me-ga oo ay markaasi ku qoran tahay textidan iyo waliba textidaara geesta taala okay html keeni haddaad tagtid intaas wuxuu ahaa div keeni hore marka waxaan samaynaynaa hadda section div kale oo class section ah haysta markaas sababtan sectionka usii style gareeyay wax yar kadib baa arki doontaa yani hawl badan bay noo fududaynaysaa halkii aan div walba goonidiisa styling uga samayn lahayn waxa fiican styling ay wada wadaagayaan ina markaasi la sameeyo marka waxay noogu dhex jiraa waxaan oranaa h1 oo ay ku qorantay markaasi about me haddaynu halkan tagno waxay noo samaysmatay markaasi about me then inaad arkaysaan ma garanaya laakiin wax yar way kala duwan yihiin backgroundka dambe iyo kani. That's why aan body backgroundka bodyga aanu siiyey marka color wuxuuga cadaankan ka yar duwan. Waxaan oranaynaa marka CSS-tan inoo tag. Inta aynaan CSS-ta tagin inoo wada dhamaystir wuxuu section keenan. Waxaan aysanaa markaas about meel ay ku qoran tahay iyo text fara badan markaas. Waxaan oran karnaa markaasi paragraph inoo samee. Deetana waxaad qori kartaa Loriam 40 yani text badan oo kale ayaa ku samaysamsa. Haddii text editor-ka aad isticmaalayso ama code editor-ka aad isticmaalayso aanu lahayn text sidan oo kale waxa aad tagi kartaa Google Grain kartaa Loriam Ipsum deetana textioin meelahan ku qoran baa iska soo copy garaysan kartaa tan oo kale. Haddii aad wax ku qoranaysidna waa halkeeda oo text qoraala aad haysatid. Textidan iyo textidan iminka font code way kala duwan yihiin. Khaladka aan samaynay ayaa ah header-ka oo kaliya ta ayaan u yeelanay font family noocaasa. Marka halkii aan mid walba uga yeeli lahayn oo kaan intaan tagnaan odhanay font family Montserrat waxa fiican ina hal mar body-ga loo sameeyo oo font family saas ah. Yani si body-ga waxa ku jiray oo dhan uga dhiga marka text-da noocaasa oo kaas iminka hal mar bedelay. Qoraalka haddaynu sii yara badino sababtaa uu yara badan yahay kaasi Loriam maybe 30 saasoo kale si uu noogu sii yara bato. Kani waxay joogtaa marka halkaas dhexda markaynu eegno ciwaan weynna way tahay. Marka waxaan odhanaynaa halkan span inoogu samee halkii class aan uga samayn lahayn. Spantan about me da inoo dhex dhig markaas. Yani waxaan samayn karay inaan halkan class ka sameeyo oo aan magac u bixiyo deetana aan ku style garay markaas CSS-ta. Laakiin waxa ka fudud inaan markaasi span u samayno. Okay, qoraal yar oo kale ayaan haysanaa haddaynu halkan tagno qoraalka ereygeeska. Marka isaga waxaan odhanaynaa paragraph gooniyo u samee. Deetana waxa aad u samaysaa class maadaama aan rabnay inaan keligii styling ku samayno. Waxaad tiraahdaa markaasi code oo kale. Okay, marka section-kan I think inaan HTML-kiisii dhamaystirnay qaybtan section-kan aan markaas CSS-ta tagno. Waxaan ugu horeysiinaa markaas h1. Waxaan odhanaa color-ka waxaad ka dhigtaa hashtag 990021 color wuxuuga casaan xigo kale kaas text align center dhexdu dhigayaa. Marka horena waan soo qaadnay yani sidan oo kale markaad ugu celcelisid dhowr jeer isticmaashid ayaad markaa xifdiyeysaa wixii. Inka text align-teeni wataa center-ka inoo tagtay. Waxaan odhanaa markaa margin top 25 pixels so dusha xoogaa uga soo helo durko barring bottom 30 pixels. Okay, hoostiinoo kaa xoogaa ka helo durkay. Marka span-teenaas iyadan aan u nimaadno h1 span waxaan u samaynaa markaasi border for egg border-ka halkan video gaaran ku sharaxay border-ka waxa ugu horeysiinaysaa markaasi yani waxaad rabtaa inaad border-kan oo kale samaysid. Marka xajmiga uu leekaanayo kale ayaad ugu horeysiinaysaa inta uu leekaanayo. Waxaan odhanaa 4 pixels solid noocu noqonayo kale mid yani solid ah and detna haku hixin sa kalarka kalarki anu somainei hexronta hatain markar ka tagno wakas markas ino semeye border kas and border doorno bukalelei hadan karta dash it wuxuu noqonayaa marka mid saas oo kale oo kala go'an laakiin inaga soo leedayni noqda padding baan u samaynaynaa yani padding wuxuu qabtaa labadan shay ee isku dhex jira ayuu yara kala fogeeyaan marka waxaan oranaa padding 10 pixels ka xanaarkana inuu imka saas noqday marka halkan la tago waxa arkaysaa marka sida loo dul imaado in qoraalkiina cadaan noqonayo backgroundkiina uu casaan noqonayo isbedel ku dhacayo marka taas waxa la dhahdaa hover yani markuu mouse-ku sida hover u sameeyo ay wax isbedelayaan marka waxaan oranaynaa dayno halkan imaadno h1 span hover data marka waxaan leenahay marka mouse ku dul imaado ay data maxaan ku sameeyaa weeyaan marka hadda waxaan sameynaynaa colorki marka hore uu isbedelayaa wuxuu noqonayaa white and backgroundkina waxa uu noqonayaa red marka imka hadaynu eegno nice marka saa u dul imaadno waxa isbedelayaa backgroundki iyo colorki muxuu ahaa qoraalkaba waxay naga dhiman qoraalka ayra halkaas taas ugu dambaysa waa inay dhinaca tagtaa waxaan ku qornay halkan giving up is not an option that's right the next email kan ku noqono waa code kaas aan ku qorno giving up is not an option it's not an option what else marka iyadana style aan ku sameeyno magacaan u soo bixinay waxa ahayd code kaliyatii waxaan uga baahanahay un text align right inay dhinaca midig tagto marka waa taas I think inay imka isku mid yihiin waxa ka dhiman calaamadaha ee codeiska iyagana aan ku darno Kakagata no, save. Okay. Qaybtaas marka iyadana sidaas ayaan uga dhamaanay sectionkaas. Waxaan u gudbaynaa markaas qaybtan kale ee ay markaasi ku qoran tahay skillskaagi. Okay, imika marka sectionka koobaad sectionka labaad baan u jeedaa about miga waan dhamaynay marka waxaan u imanaynaa sectionkan ah my skills inakeena tan imaano intaas ku jooga okay waxa fiinaan lahayd inaan comments u samayno halkan si markaasi ay u yara kala nidaamsanaato welcome section halka kala iyadana comment aan u samayno about me section okay section kaasina marka bartaas ku dhamaaday my skills section okay haddaynu eegno markaasi halkan waxaan haysanaa sida tan oo kale markaasi qaybtan iyo progressiyadan oo markaasi soconaya yani mid walba meel tilmaamayo meel ku joogo waxaan oranaynaa markaas ugu horeyn waxa samaysaa section deetna waxa ku dhex jiray sida tii hore oo kale h1 waxa ku sii jiray marka span Deetna waxaa ku qornaanayaa my skills. Haddaynu eegno wakaa imika inoo timid qaybtii sababta aynaan ugu baahnayn imika inaynu samayno CSS oo markiiba saas ay u noqotay wax weeyaan hore ayaan usii style-ka usii siinay oo tan section-ka ahayd hore ayaan CSS ugu darnay iyo h1 tan iyo span 1 kan span tan aan kusoo darnay iyagana horaan CSS-ta ugu darnay waxaa ku xigay markaasi list unordered list deetna ta ugu horeysa waxay noogu qoran HTML ku xigtana CSS JavaScript okay then ta hore ku qorno HTML save and eegno wata marka halkaasi noogu qoran waxay noogu xigay markaas markaan mid walba qorno waxa ku xigaya waxa ku xigay markaasi barkiisi yani progress bar markuu saaw qorantay HTML ki waxa ku xigaya progress bar kalkan imanna waxaan oranaa lineka hore break c yani hajoogsada linekaas u kala qaybinaya yani deetna halkan aynu ku qoraynaa marka progress max يعني max معناه وحويان progress يعني انتو وبضنو قاري كرو هندرن بانورنا value هنا وحويان هالكا او هاد كو تاغين يعني هذا كان اكتيد هالكا وبضنو قاري كرو هالكا كو تاغين اميكنا وهالكاس مركا كاني ميد وذبو حما اها مركا هنورنا 96 مركا progress كان يمان صوح لنا مركا haddaynu eegno wakaas markaasi noo imid yani CSS ta ku darno ayuu isbedelayaa laakiin hadda wakaas barta ay noo imid waxaan haysanaa markaasi imisa midoo kale 1 2 3 4 5 6 7 marka waxaan oran karnaa intan oo dhan intan toddoba jeer inoo copy garay markaas copy paste in order marka hore inoo soo copy garay deetana control v 2 3 4 5 6 toddoba markaan eegno kuwa wada imid markaas kadib waxaan bedelaynaa hadda kan labaad wuxuu ahaa CSS inta rabtaa ka dhigan kartaa just macna ay soo kordhinaysaa ma jirto 90 JavaScript maybe kan handran ka dhig aan eegaynaa markaas sida ay noqonayso C# يعني وفهمت أنا أملاينيا معناها جود مركزي يعني وجهي ده هالكن أديجا يعني كقر قرن كروحيا بهاجا وحي أدربتيد أياد مركزي كريك ديجان كرتا سونا وقتي ويناغلو من inaga delete gareeyo intan dambe intaas uu noqda mar hadii aad fahantay inta rabtid yani inaad ku dardarsan kartid okay styling ki aanu tagna markaas styling marka ugu horeysa waxaan oranaa unordered listigeena waxaad ka dhigtaa waxaad tiraahdaa padding left yani gidaarka darbiga dhinaca geeska uga soo rarugto oo ay markaasi ula sinaato section-keena halkaas uu ku eegyahay si markaasi ay ugu eekaato inay ku dhex jirto oo kale 30 pixels oo timka markaasi halka dhex timid Okay, li deena markaa u imo listigeena waxaan ku dari karnaa kala halkan ul marka font weight bold ka dhig markaa amuujisnaato okaas dhibca ku jira halkan inkastoo kanba ku jiro laakiin ma jeclaysan anigu professionalna ilama eka hatrada list tape detana nan marka dhibci waa kuwaas imika kama saxmay haddii aad rabtid list markaasi lambaralana waxa sameyn kartaa ashara kale ayaan ku sharxaysaa loo sameeyo listiga kuwa markaasi lambarada leh iyo kuwa aan lambarada lahayn kuwa aan lambarada lahayn waxa la leeyahay ul ama unordered list kuwa markaasi order kalena waxa la leeyahay ol kadan save nirano oo kuwa lambara yeelanayaan laakiin sideeda inoogu daa markaas sidaas unordered ka kaliya waxaan ku tusay haddii aanad hore u garanayn qaabka loo sameeyo markaasi list leh nambaro okay anuni maadna markaas hadda muxuu ha kuwan waan ka dhamaanay laakiin kuwan progress barkan wali wax styleina kuma inaan darin marka waxaan oranaa progress with ka ugu horeyn waxaad ka dhigtaa ama balaca 70% height waxaad inooga dhigtaa iyaga height ka badin 20 pixels sababtaan u isticmaalay halkan pixels halkan u isticmaalay percent I think inaan marka hore soo sharaxay sababta waxay ka dhigaysaa responsive bay ka dhigaysaa website-ka oo waxa laga yaabaa qofka soo booqanay website-kaagu inuu isticmaalayo mobile ama oo shaashadiisu inta leegtay marka waxay leedahay shaashadu nooc kasto ay leegtahay waxa aan rabaa inuu 70% in noqdo marka progress bar-kaygu height-ku muhiim ma aha sababta badanka sidan muxuu ahaa yani shaashadu waxay ku kala duwan yihiin balaca badanka yani buurnaanta yani marka dhererku muhiim saas ma sii sheegayo marka sababtaas aan isaga uga dhignay mid markaasi pixels ah colorka waxaan ka dhigaynaa inkastoo ka kala ahaa yellow laakiin colorka orange la yiraahdo baynu ka dhigi doonaa hadda wax isbedeli ma jiro sababta waxba inoo dhiman backgroundka waxaad ka dhigtaa hashtag EFEFEF marka halkan ayaan u baahannahay progress webkit progress bar kadin alka progress korisino sababta marka la isticmaalayo progress waxyaabo qaar ay muhiim inaad webkit kan ku dartid marka halkan aan oranaa maadaama dhinaca hore background inoogu shaqeyn waayay halkan aan oranaa background waxa ka dhigtaa EFEF deetana intan inoo soo copy garay handara inaga masax background-ka markaas waxaan jida background-kaas waxaad ka dhigtaa orange deetana halkan waxaa ka dhigtaa value marka waa kaas imka qaabkaas u ekaaday okay qaybtaasina markaas intaas inoogu eeg tahay yani section-keena qaybtan haddaynu markaasi u nimaadna qaybtan aan imka dhamaynay waxaan tegaynaa markaa qaybtan my coding schedule haddaynu markaa HTML-keena tagno oo aynu ka dhex baxno markaa div-kan waxaan odhanaa comment inoogu samey halkan coding schedule marka waxaan sameynaa section div-keeni section ahaa deetana waxay noogu dhex jira h1 deetana span deetana waxaan ku qoraynaa markaasi my coding schedule okay ataasi noo timid halkaas كدب وحي نوغو سيحيغا عون هوستا هايسانا table كيبان سميسانا table كينا هدينو اغنو وحا اولي هاي كو لابا صدح افرشان لحرو يعني لحرو ايو كو لابا صدح افرشان لح كولوم لحرو او ساو جيفا ايا مركاس كولوم يدا تاك تاغن او لحميرا مركا وحان اورانينا tr waxay samaysaa markaasi rowga waxaan haysanay 6 mid oo table head baan oranaa si markaas uu ciwaan oo kale uu noqdo ta koobaad waxaan ugu qoran day hada eegtid halkan day baan ugu qoran dentana keenay wakaas ino copy gray kan markaas 6 mid kalabaad waxa ku qoran monday Malmihi yani Wega Tuesday Wednesday Thursday here Friday Okay safe no see I know my markasi lihdamid Aquas lihdamid I had the wadna مقروح بدنا هذا لكن CSS team كوه جتشنا هرت عن دمايستيرنا مركزي table كنورن مركو حنا هيسنا لح column كي كبعدين كوا إنتاس أو إنه هير هو معلومة هنا مركو حنا سمينا لح column شن column وكله حنا tr td th iyo td waxay ku kala duwan yihiin th waxay ka dhigaysaa text sida madow markaas ciwaanadoo kale loo isticmaalaa daynu bartan tagnay imika waxaa kala duwan kuwan iyo kuwan ay kala yara duwan yihiin marka ciwaanoo kale weeyaan markaas td waxaan sameynaa markaa 6 mid 3 4 5 6 ka koowaad waxaan ku qoraynaa markaasi waqtiga 7 to 8:30 waxaa kaloo inoogu sii xigaya markaas waxay noogu dhex qoran taas len haddaynu halkan eegno waxay noogu qoran markaas waqtigii iyo len oo ku qorqoran ka labaad markan eegno godkiisa koobaad waxba kuma qornaa laakiin ta labaad bay ku qorayn ka saddexaad markan eegno god ka saddexaad bay ku qorayn labada god ee kala mareyn labada kala ay mareyn ka afraad sidoo kale saddexda god ee ugu horeeya maran ka ku xiga code ku qorantay iyo ka ugu dambeeya maran marka saas oo kala sameeynaa hadaynu sameeyno lix miro noocaasa laban haysana imika afar kala markaas copy day intaas copy paste laba saddex afar marka ku koobaad waxa wax ku qoran yihiin kalabaad ay leen ku qorantay keena saddexaadna ka saddexaad ay ku qorantay markaasi practice waqtiguna wax weeyaan yani waqtiyada rabtaad ka dhigan kartaa kaliya taanigu waxaan ku tusayaa sida loo sameeyo muhiim aha marka waqtiyada imka aynu halkan ku qorqorno deetana kana ka afraad ayay wax ku qoran yihiin ilaa ka afraad play waqtiga hoton waqtiga hadaynu yara bedelno okay keena ugu dambeeya waxaan ka booday kan ka shanaad ayaa wax ku qoran code halkan waxba kuma qornaa waqtigana 18 to 20 ka ugu dambeeya ayay ku qoran tahay code halkanna waxba kuma qornaa haddaynu eegno markaas oo taasaas iminka inoogu soo baxday okay haddaynu markaa tagno CSS teeni oo styling-kii aan bilowno waxaan oranaa table with below 100% correct table win. Background ko had character hashtag CECECE يعني كلر عادي أدوس كاستعمال كرتا شردي معنا سنة كلو قرتيد RGB بقوري كرتا مكسا قوري كرتا 238 سنة كلا يعني صدق حبة لو قرام وكلر هذا مركا أنا يمكن حنطورنا يعني أنا سنة قرا حكلو قوري كرتا توس بكلر كي وقوري كرتا ردا كلا كاس اما بلو وحاربتا كدي كرتا تين اغنو كاس لكن وحان كدي غانو مركاس كلر كان CECECE كلر كاير مركاسي نوعاس واك وحان ورنا مركاسي تكس align center وطاس تكس دي اي center كي نوردكتي waxaad tiraahdaa markaa table layout fixed marka wuxuu noqonayaa mid fix ah oo marka hore uu xoogaa isku soo urursanaa layoutkiisa xoogaa isku soo urursanaa imka waxay noqonaysaa markaa mid fixed ah waxaan oranaynaa si td gain iyo th2 td iyo th ayaan hal mar wada styling ku sameynaya halkii aad labadaba gooni uga sameyn lahayd oo sidan oo kale aad oran lahayd td sanoo kale aad oran lahayd background sanoo kale aad oran lahayd oo 100 th aad intaad halkan ku sameyso iyadana aad sidoo kale style ugu sameyn lahayd oo kaas imka saas noqday oo wuxuu td gani th tani ayuu ka dhigaya markaas background koodi white background ka table kuna wax weeyaan kan markaas grey oo eeg marka wuxuu noo yeelanayaa mid layman le markaas marka intii aad sidan oran lahayd waxaad sameyn kartaa iska baabisiid aad halkan hackad ku dari kartaa تتنا th aad oran kartaa markaas marka waa isla shaqadiiman waxa aad u fiican markaas hadii dhowr shay oo wax isku wada mid haysta aad haysatid ina qaabsan oo kale u sameeysid sababta waxay design u sameeysaa code-kaagi waxayna fudayd ka dhigaysaa inaad hadhow toole aad akhridid ama qof kale oo isla shaqaynaysiin uu code-kaagi akhriyo markaasi waa qaab yani professional ah markaas okay table kan wuxuu eegin u dhameystireen laakiin wax yar baa ka dhiman hadaynu kan tagno waxaan arkaynaa inay kuwaasi markaasi calaamadsan yihiin yani learn practice play code discuss inay background leeyihiin marka sidaa ugu samayn karnaa waxaan samayn karnaa HTML kan inta tagno ayaan tusaalahan halkii learn ay ku qorantay practice halkii ku qorantay class baan u samayn karnaa waxaan oran karnaa class waxaan oran karnaa highlight magacaasaan u sameynay deetana waxaan tegaynaa css tani waxaan oranaa markaasi highlight meesha highlight kaan nidhi waxaad backgroundkeeda ka dhigtaa grey colorka textidana waxaad ka dhigtaa caddaan markaas white hashtag FFF waxay sheegaysaa markaasi white font weight kana waxaad ka dhigtaa font weight keedana bold ka dhig markaas aan eegna markaas waa ka markaasi qaabkaasi noo noqday exactly sidii aan doonaynay laakiin kuwana ka dhiman marka waxaad samayn kartaa halkii iyagana aad magac kale u sameyn lahayd oo saas kale aad u sameyn lahayd waxa aad oran kartaa class ka aad samaysay ayaad ku dari kartaa highlight halkana sidoo kale qaabkaasoo kale inaad muxuuha ku train garaysa ayaa fiican sababta wax badan bay kuu fudaydinaysaa halkii aad magac kale uga sameyn lahayd classkii aad sii haysatay ayuun baad ku daraysaa magaciisa highlight وكاس مركاس تنين كبوني براكتيس تاس وكان هايت اوكي مركا ساسو نوغودا ميسترين تيبل كيني ساسو مركا نوغودا ميسترين لكن هادي نوحير اغنو ويب سايت كينا واحد مدة وحير نكدوين كان صوتا كان سكشن ولبا قيب وقيب سنية هاي وحاول حيا وحوغا اريير سكشن هذا هالكا اينو كاني وحبو دحدحين وان سمايناي سببتا وصاو نقضي عن اغنو مركاس هادين كنا قلنا section كينا كاس با مركز معمولي مركا section هذا نردن وين قصة مايني مركا margin bottom مركا سبب تيسكو بتلوي ها yes صوت أو حان سمايني margin auto ومركا دونني نردح ذا كينا كان أين margin كلا سمايني مركا كان وحكا أود بطي كان مركا حان سماين كرنا إنتنين مسيحي كرنا deetana halkanaynu ku samayn halkanaynu ku qori karnaa margin bottom 10 pixels okay nice okay imika hadda inoo kala yara durkay